wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi oo ku sugan magaalada Ceyr Gaabo ayaa deeqa kooban 48 baaskiiladood iyo 24 mootooyinka curyaamiinta ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay taasi oo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu deeqay dadka naafada ah ee gobolka Sanaag waxana munaasabadii lagula kala wareegayay deeqdaasi oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag goob joogayaalka ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada qorsheynta qaranka siru dawlaha ganacsiga xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland bara saabka gobolka Sanaag iyo waliba sidoo kale masuuliyiin kale ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi oo faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi saaka waxaa milgay maamuus weyn noo ah in aan ku wareejino gudoomiyaha gobolka Sanaag mudane Axmed Cabdi deeq muxuu ahaa qalab kan halkan yaalla ee mootooyinka iyo baaskiiladaha isugu jira 24 mooto iyo 84 baaskiil oo loo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu deeqay ugu talagalay dadka curyaamada ah ama dadka naafada ah ee lixaadkoodu dhintaalan yahay ee gobolka Sanaag maaha markii ugu horreysay madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga kulmiye ay il naxariis leh ku eegaan dadka naafada ah ama dadka lixaadkoodu dhintaalan yahay waa mid siyaasadooda qayb ka mid ah siyaasadda iyaday ka mid tahay labadii sano u dambeeyey gobollada saaxil iyo togdheer maroodi jeex iyo awdal ayaa marba sanadba laba gobol baa qalabkan oo kale la geeyey sanadkan waxaanu labadii gobol ee Sanaag iyo Sool ayaanu iyagana deeqdii aanu gaarsiinay waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dawladda wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo madaxweynaha iyo wasaaraddiisa madaxtooyadaba ku amaanay dadaalka ay ugu jirto dadka danyarta maanta aad iyo aad bay runtii gobol ahaanba inoogu tahay farxad in dadkii naafada ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dee u qadaray in maanta halkan mootooyin iyo baaskiilada loogu keenay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo soo dhiibay dadkana u soo diray oo uu inoo siday wasiirka madaxtooyada wasiirka madaxtooyadana aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa isagoo ku hawlan had iyo goraale inuu dadka caawiyo sidaa wada aragtaan waxa jooga dadkii lixaadkoodu kala dhintaala ama naafada ahaa oo halkan deeq isugu jirta mootooyin iyo baaskiilado dadka naafada loogu talagalay wasiirka wasaaradda madaxtooyada wasiirkii madaxtooyada halkan la joogo ayay qayb ka ahayd socdaalkii gobolka Sanaag lagu yimi ee lagu soo gaarsiinayay caawimooyinkii waxtarka marba wixii taagan Cabdiraxmaan Axmed Elsar Star TV magaalada Ceyr Gaabo.